بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحين لو دسعني إنه لحية لا تنكي تشون ودبال دقني سقالي كنت نقورة. وحين كلا الله سعنا إنه سديدي تبنكي مينة إنه دبال دقني سديدي لباتن قورة دي كسوركتي دي بلسان نقشة حرية دي سوماليلاند. سوماليلاند لا انتا waxay ahayd dal madax banaan waxay ahayd 17 dawladood ee sanadkii Afrika loo bixiyay ee ugu horeeyay ee ka xoroobay gumeystiyaashii reer Yurub ee dalalka Afrika maamulayay. Somaliland waxaynu ka warhaynaa inay xorriyadda ka hor qaadatay maxmiyadii Soomaaliya ee Talyaanigu gumeysan jiray. waxaynu ka warhaynaa in aynu maxaan ku raahdaayay si madax banaani ah oo walaal jacayl ah oo hamigii iyo qamigii ahaa Soomaali weyn in la helo inay Somaliland ugu biirtay dawladii markaa ka xorowday Talyaaniga. waxaynu ka warhaynaa inay innakana niyad wanaag naga ahayd xamarna ragii ugu horeeyay ee Somaliland ka socday marka tagan in shuruudo lagu xidhay inaynu shuruudahaas oo dhan aynu wada aqbalnay. waxaynu intan imika dambe ee xorriyadda Somaliland dib ula soo noqotay dadweynaha reer Somaliland maamuladeeda dawladoodii kala dambeeyay madaxweynayaashii kala dambeeyay ay maxaan ku raahdaayay xilka dalka soo maamulayeen. Somaliland waxay adduunyada oo dhan u sheegtay inay diyaar u tahay wada hadal iyo nabadgeliyo inay arrimahooda ku dhamaystirtaan Soomaaliya. waxaynu mar walba isticmaalnaa kelmadda tiraahda walaalaha iyo waxaanu diyaar u nahay inaanu wada hadalno. sidaynu la soconno madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay ee laga marti qaaday dalka galbeedka Afrika ku yaala Guinea Conakry in dawladda Soomaaliya ay ka muujisay curfi aad iyo aad u xun dagaal xoog leh inay ku qaaday in ay tiri waxaanu ka ashkateenaynaa midowga Afrika dalka Guinea Conakry. halkaynu inaku mar walba ka leenahay walaalihiin waynu wada hadlaynaa ee midowga Yurub Mareykanka maxaan ku raahday midowga Afrika ururka goboleedka IGAD aynu intaaba u wada sheegno madaxda dalalka aynu mar walba madaxweynuhu socdaalka uu ka tagayna aynu mar walba qodobka aynu adeegsano diyaar baanu nahay walaalaha inaanu wada hadalno. waxa ay ahayd jawaabta u dhiganta inay iyagana ka soo noqoto oo ah walaalaha iyaga Somaliland waanu wada hadlaynaa diyaar baanu nahay inaanu wada hadalno. waxa ayaan daraa qofkii Somaliland salaamaba dawladii Somaliland salaantaba dawladii Somaliland la kulantaba in mar walba maxaan ku raahdaayay cabasho iyo maxaan ku raahdaayay digniin iyo ashkata la siinayo. madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo waa taa Twitterkiisa warqadii ku qoray oo ah we are against all forms of diplomatic breach witnessed in recent days. We call all brotherly countries to respect Somalia's sovereignty and statehood. The case of Somaliland is for Somalis, not for other countries. oo macnaheedu yahay waxaanu ka soo horjeednaa nooc yakasta oo xadgudub diblomaasiyadeed ah oo ay markhaati furayso arrimihiin ayaamahan dhacay. waxaanu ugu baaqaynaa dalalka aanu walaalaha nahay
إن أي احترامان Soomaaliya madax banaanideeda iyo qarannimadeeda Soomaaliya sovereignty and statehood kiiska Somaliland waxa uu u yaalaa Soomaalidan ee uma yaala dalalka kale ihtijaajka iyo language-ka noocan ah ee aan diblomaasiyadeed ahayn waxa maxaan ku idhaahdayay uu madaxweyne farmaajo ka soo jeedinaya Somaliland inay madax banaani hesho waxa nasiib darro ah Soomaaliya dawladda maanta farmaajo madaxda ka yahay 17 dawladood baa ka horreeyay 17 dawladood mid madaxweyne madaxtooyada villa Soomaaliya dhaaftay male nin kale arrintan soo jeedinaya villa Soomaaliya waxa ku ilaaliya ciidamada AMISOM Somaliland madaxweynaheedii u horreeyay oo la kulmay xilligii maxaan ku dhahdaayay burburkii wali madaxtooyadiisa askari aan Somaliland hayni ma ilaalin gobol kastoo Somaliland uu taganay isaga iskuu tagayay ilaa iyo madaxweynaha maanta u dambeeya waxaan ka xunnahay walaalnimada annagu aanu u jeedno inaanay u jeedin walaalaha iyaga Soomaaliya waxaanu ka xunnahay dadka reer Somaliland oo dhibaato fara badan soo dhacday oo burbur soo dhacay oo xasuuq soo dhacay oo magaalooyinkeeda siday u dhan yihiin oo la burburiyay soo maray laba magaalo ayaa u badbaaday Somaliland waa Laascaanood iyo maxaan ku dhahdaayay iyo Boorame rag baa waxay soo jeediyeen markii ugu horeysay halkan la yimi war meeshan meel dad u hooyan kara ma aha Boorame ka yimi dadka hal laga soo raro oo halka Boorame hal la isku cidhiidhiyo niyad wanaagu markuu jiro marka rag sida ku talinayeen waa asbaabaha keenay in Somaliland dawlad qoto dheer ka dhisanto in madaxweynayaashu si nabadgelyo ay isu bedelaan in nabadgelyo caamihi ka jirto in baarlamaankeeda la doorto madaxweynaheeda la doorto golaheeda baarlamaanka la doorto doorashada maanta aan gelinayna tii 7 ay noqonaysaa soo socota bulshada reer Somaliland waxaan leenahay walaalo u sameeyaan islahayno dad walaalo ahoo isku afaho isku diinaho dawladda soo wada ahaan jireennu naqaye waxaanana waynu iska kala goran doonaa iyagana macaamil wanaagsan baynu yeelanaynaa laakiin waxa soo baxay oo aan idin sheegayna madaxda dawladda Soomaaliya madaxda ka ah sidaanu annagu walaalo ugu ahayn inaanu idinkana idinka wakiilka ahayn walaalihiin maaha mustaqbalkiinay ka soo horjeedaan dawladnimadiinay ka soo horjeedaan midnimadiina reer Soomaaliya Somaliland bay ka soo horjeedaan dawladnimadiina iyo nidaamka aad dhisateen bay ka soo horjeedaan mustaqbalkiina iyo horumarkiina ka soo horjeedaan haddaba waxaan leenahay dadka reer Soomaaliya ee shicibka ah ee dadweynaha ah waxaan walaalayaal idin leenahay dadka maanta aan idin maamulina goboladiina aan wada maamulina xamar iska fadhiya waxaan leenahay dadka nabadgelyo idin horseynaya dadalkiina jaarka idin la walaaleynaya marna ma aha dib u tashada oo dad annana aanu afgaran karna idinna dantiina iyo mustaqbalkiina wata doorta waxaan leenahay ku soo ururinayaa annaku shuruuda kumaanaan xidhaynin dawladaha farmaajo iyo wasiiradiisu ay maalin walba u tagaan kama ashkatoono dawladaha maxaan ku dhahdaay cilaaqaadka la gashaan kama ashkatoono dawladaha maxaan ku dhahdaay aynu hawlaha aan la gashaan kama ashkatoono dawladaha idinkama ashkatayno maalin walba wafdi kasta oo Soomaaliya taga waxa ay ka ashkateeyeen Somaliland dawlad kasta oo ay tagaan ama Afrika ha ahaato ama Yurub ha ahaatee waxay ka ashkateeyeen Somaliland annagu markaa shuruudana kumaanaan xidhaynin laakiin waxaanu dib u eegi doonaa qiimeyn dib ugu samayn doonaa farmaajo iyo raggiisa dawladda Soomaaliya madaxda ka ah
wada hadaladii inay noo sii socon karaan iyo in kale ayaanu dib u eegaynaa mar walba anagu waxaanu ka fakaraynaa danaha shacabka farmaajona waxaanu leenahay arintaadan iyo mar kasta oo aad hadashaan dadka reer Somaliland waxa ay xasuusinayaan dhibaatooyinkii ku soo dhacay waxay xasuusinayaan xabaalo wadareedyadii waxay xasuusinayaan burburkii dhaqaale iyo burburkii magaalooyinka ee ku dhacay waxay xasuusinayaan miyi iyo magaalaba dhibaatadii loo geystay oo aad adiguna qayb ka ahayd oo aad adiguna qayb ka ahayd oo aad adiguna buugaagtaad qortay sida xun ee aad u qortay arrimihii Somaliland laga qoro aad ka qortay iyo halka ay ku xusan yihiin oo qoran yihiin waxaan ku sheegaynaa Somaliland adigu maanta mana gilgili kartid waxna kama tari kartid arintu markii halka ka taagan tahay halkeeda la iska taagaya